بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أنت وحنو إن شاء الله صوبن دقي دهنا لفقر كي يو ديوان قلين تي عرضي دينو سمعيني حفيز كي امتحانات كي يو سهر دو حبر الشدو وحي سمعيين وي سنة كنو هرق الشيين دمان ديوان قلين قوبها وحبر الشو أذي قيد وحبر الشو لقو بحي يضل كوردن هدي يهيم ببلك يه هدي يهيم برايفت قوبها وحبر الشو سيدو كلو حل ديوان قلي عرضي دو وحدقتها waxaa loo sameeyay arday kasta sumad u gooniya oo u gaara student ID number kaasi oo uu wadan doono inta uu wax taxaniisa wax barasho ku jiro haddii maanta primary loogu sameeyay secondary ga uu la gudbi doona secondary ga markuu ku gudbana jaamacaduhu la tagi doona weligii yaalihi number kaasi ka bedelmi do kama bedelmayo arday kale oo la wadaagaana jiri maayo insha Allah taas markay taatay waxaan diwaan gelinay arday ku gaaraysa 350,000 oo arday oo isugu jira primary isugu jira secondary iyo KG ardayda dhigata ee barbaarinta dhigata dhamaantood way wada diwaan gashan yihiin waa nasiib wanaag ardayda KG ga maanta ku bilowday ilaa uu jaamacad ka baxay nambarkiisa cid ugu tagmayso taxanihiisa waxbarasho intuu ku jiro haddii Ilaahay idmo nambarkaasuu sidan doonaa arday kasta waa lagu aqoonsanayaa magaciisa uma naqaana ardayda imika laga bilaabo waxaan u garanaynaa oo u ognahay nambarkaasi la siiyay waxaan ku dhiirigelinaynaa ardayda inay xafidaan dusha ka xafidaan meel kasta waxbarasho markay yimaadaan ay si fudud nambarkaasi ay aqoonsiga u sheego sidoo kale waxaynu soo saarnay lafagurka imtixaankiisna la qaaday 2019 2020 oo xogo muhiim ah ka soo baxeen aad u wanaagsan isla markaasina wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada iyo cid kasta oo waxbarashada ku leh wax badan ka caawin doona sidoo kale waxaan u cadeynaynaa inaynu maanta laga bilaabo aan la arki doonin arday booda maadaama ardaydii diwaan gashan yihiin ay tayada waxbarashadii noo wanaagsanaan doonto ardaydii ka dhiinyada jabi jirtay ardayga galaaskiisa galaas kale u booda maanta waanu dhiirin waanu u bashaareynaynaa inaan ardayna arday dhaafi doonin ardaygu maanta markuu u leeyahay ilaa iyo weligii intuu ka baxay waxbarashada uu rekoordkaasi uu ku jiri doono sidoo kale waxaanu sameynay oo soo kordhinay wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanada ahaan inaannu nidaamka bedelka ardayda iyagana nidaam u sameynay online baa loogu samayn doonaa ardaygu isagoo iskuulkiisa jooga iskuulku doono loo bedeli doono aanu iman doonin xarunta wasaaradda waxbarashada aanay qasab ahayn inuu imaado oo awalkii hore ay iman jireen ardaygu markuu kasoo bedelanayo tusaalahaan ceergaabo uu hargeysa ku soo socdo ama boor ama tegayo laasim bay ku ahayd inuu soo maro xarunta dhexe waanu ka fudaydinay halkiisa insha allahu loogu bedeli doonaa iskuulku doono ayuu ku doono ka tegi doonaa isagoon ardaygii xogtiisii hore loo hayay laga tixraacayo taasina waa guul kale iyo fudaydin wasaaradda waxbarashadu samaysay sidaad iminka usaad sheegayeyba waxay wasaaraddii waxbarashadu nidaam weyn bay soo kordhisay runtii oo ah in sumadii ardayga iyo abtirsiintii ardayga laysla meel dhigo oo qof waliba awal meel uu ku abtirsan jiray arday waliba siduu doono u dhaqmi jiray wasaaraddu waxay soo rogtay markaa sharci adag runtii oo ah xafiiska imtixaanaadka ayaa runtii hawsha loo xil saaray wayna ka soo baxeen waxa maanta inoo diiwaangashan siduu saacadba sheegay ardaydii dalka oo dhan oo nin waliba u leeyahay nambar lagu yaqaano oon arday kale ku qabsan karin dabeeta taa waxaynu kaga badbaadnay bootintii iyo ardaygii isagoo sigiisa iska tegayay eelka wixii baynu ka badbaadnay ilaahay mahadi ha ka gaadho ilaahay bay noo fududeeyey waxaan jeclahay haddaba jaamacadihiina iminka waxaa la bilaabay oo wiilkan xafiiska imtixaanaadku bilaabi doonaa iyo qaybta tacliinta sare runtii in jaamacadihiina sidaasoo kale loo diiwaangeliyo si ay tayadii dalku inoogu wanaagsanaato inaynu wasaaradda de markaa xoojinta wasaaradda ay jaamacaduna qaybtooda ka qaataan oy ku dadaalaan in sharci shuruucda ardayda loo dejiyo inay raacaan oo arday bilaa IDna inayna qaban arday bilaa shahaadadana inay qaban waayo de waxa taasi waxay hadhow ina dhaxalsiinaysa inuu inoo soo baxo injineer iyo dhakhtar aan waxba garanayn runtii waxa weeye weli waxaad moodaa arday baa bilaa shahaadada fadhida gobollada qaar kolle dhowaan wafdi ballaadhan oo wasiirku hogaaminaya gobollada laga yaabaa inay u baxaan gobollada inta la mari karaba waa la mari doonaa arrintaasi ajendaha way ku jirtaa hadhow maamulow iyo ardayow de lagaa yeeni maayo shahaadadii waa diyaar natiijadii waa diyaar ardayga aan shahaadad fadhiisa waxaynu arkaynaa arday boodaya ciqaab baana kolle ka dhalan doonto marka waxaan labada qodob ka hadlay aniga labadaas ahaayeen
إن أرضينا دوكسي سراء أو نجيل كرين سكون شهادة دي هيسن شام عدل أو نجيل كرين سكون شهادة دي هيسن وحال للفلانقي ومركا أنا ليس لقسم هي نتيجة دي امتحانك قرنك سنة دوكسي كي سقالي طوانكي اللواتنك دوان لقو دواقي أيا مركا للفلانقي أنا ليس كي لقسم هي وحي كصوب حيو ما أنت مركا لكن لك الشيقية وحنو كشاقين أرتو وحبرش وأنا أحبر أن أنا وأوبت كيتش مرد السمالان بري قرن كان ديهو جاملة نحيالا صوبة حيوة حويان دي مركا تهيال إيجيو تهيال ديو حلقا عبري هون إنداد كي انتحان سمان انتلقا قادة لسبر برديقو انتحان كي مركا قرن كيمي كالاقا دي ودن بيي وحكا صوبة حيوة حويان دي أردي دي دوكسيدة دولو دي لغنيسي يوكو دوكسيدة غاركا دي لغنيمي كالسبر برديقي أفريتشاني على لسان كو دوكسيدة دولو دي لغني يارت كسرية شديدنا واحد ويان مركي لباري سببتنا وترى ده أرضي ده فردي ده فصل هذا مركز ذيكتو دكسيد الدولة ده ويك أرضي يريهن حاجة فصل كمركز لقى ترى ده أرضي ده فصل كفردي ده دكسيد قارك ويك يريهن دكسيد قارك قارب فريان سديتن قارب سكاشن فريان قارب كبديهن واحد سنو حبر شما أبد كنا نلقوين ما ما هين ده قرن كويوس وبيحلا مستقبلك إنه بابنا ما halka marka fariintana ugu direyna wax weyn koo dugsiidaas baaritaan ba socda kormeer ba socda qaar digniina la siiyay kuwa lagu arkay go ardayda ka bidiyay 54 ama 30 sidii soo jeedeen gudiga heer qaran ee coronavirus anaga sharciiga waxaan ugu qoran 54 ma aan ugu qoran xeerka baarlamaanka laakiin gudiga qarankeeda ee coronavirus kana waxa tixgelinaa laakiin cidii 54 ka badan lagu arko liisanka laga qaaday ma aha wax la isla bariyo ma aha bari قبل عبتا عدي كرمير كويسو عديان ولا قلنا نقول يا هدو عاقل هنوكين أو هنوكين وسير هنوكين دوا على سمينة واحد هو طلبه شرع وافق سبعة سمينة تكلوا واحد ويان برشلونة وحلا قلت لك العرض جاين لوسي حقوق لي وين مركز سكول دولي ده النقطة متجارة النقطة عرض جا باهن يعني سكيب حكرين فيها فرين تعلقنا كفرنا واحد ويان عرض ده سين سكول خلاص يح برشلونة حال مركز دردارة كان كدر نوياي barashada tiidan ila alno and ardaydana inuu si wanaagsan u baro marka hore ilaahay baa mahadle marabaad kan waxaanu mahadnaqay madaxdii ka horeysay xafiiska imtixaanaadka iyo xafiiskan aan imiga joogno ee xogta xukuumadda u qaabilsan xafiiska imtixaanaadka xukuumadu waa statistics-ki marka iyo xogta u qaabilsan oo runtii ah xafiis ay ka shaqeeyaan dhalinyaro cilmi leh oo aqoontooduna ay aad u sarreyso oo wasaaradda halbowlo ah iyagiyo waxyaa kaleba halkan haddaba waxaynu maanta ku sheegaynaa laba arrimood ayaan doonayaa inaan xoogga saaro marar badan wasaaradda waxbarashadu waxay horta higsanaysaa saddex himilo sida ku qoran qorshaha qaranka ee waxbarashada himilada koowaad waxa weeye waa fidinta waxbarashada talabaadna waa tayada waxbarashada ta saddexaadna waa maamul wanaagga waxbarashada tayadii waxbarashada ayaynu halka doonaynaa maanta shirkan jiraa inaan u qabnay inaan xoogga saarno halka waxaan ku haynaa imtixaanadii sanad dugsiyeedka 2019 ee fasalka afraad marka lafagurba xogta lagu sameeyey si looga faa'iideysto himilooyinka la higsanayo weliba gaar ahaan tayada bal ma halkaynu tayada kaga hagaagaynaa labada arrimood ee ugu muhiimsan ee halka ka soo baxay midna waxa weeye tirada ardayda ee fasalka fadhiisata marka ay yaraataba waxbarashada ardayga tayadeedu way kordhisaa dhibcaha uu hadhow imtixaan keenayaana way sareynaysaa haddii dee uu fasalku buux dhaafana waxba baran maayo ardaygu uu iska dhex fadhiyaya macallinkuna waqti uma hayo uu 100 arday oo meel wada fadhiya uu hubiyo inuu mid waliba fahmay talabaadna waxa weeye ee wasaaraddu ay waalidka fariinta adag gaarsiinaynaa inuu ku celinayna mar labaad iyo saddexaad waalidow caruurtaada internetka waqtiga uu ku kharash kareeyaa uu ka go'ayay waxbarashadiisa halkan aynu markaa ku cadeynayna halkan waxa ka soo baxay dugsiyada dowladdu inay ka tayo wanaagsan yihiin dugsiyada gaarka waxay taasi beenaysay marar badan waxaa dadka suuqa la isla dhex mariyey dugsiyadii dowladdu way baabeen
لكن هو بيد حق ترى عدين صار وأنا حق سي ما رح بنا الله صار صاري حق تاسي واحد شكتي إن العلس كودرت جود أرضي دا دكسية الدولة دا أما دكسية البلشة دا أنا كمان أقول لك أنه لقيتها أي العلس عن تهاي بقول كي بس دحية تضبطها تاوي حلوة شيء دكسية الدولة دا أرضي دا لقيتها بقول كي بس كنت أما هاف ما كاس كالبر با كهوسية صدحية تطبعتها كالبر دوي كاس الرياض العلس كود هو بقول كي بس صدحية تطبعتها كوا قال كان العلس كود محمد نقضي بقول كي بلحية اللحدة مركي ما دم ما دل لو أجي دكسية الدولة دا أي كاس الرياض ما دوي كافي جريسة كا أف عربي كا حساب تا يفيس كيس كا لحدة ما دي كلنا العلس كود هو سنا مركا dadka ka qaar waxay ilaahdeen dugsiyada gaarka ah af ingiriisigoodi ba arurta dhiso kuwa gaarka ah af ingiriisi ku hadla dawayd ka arka af ingiriisigi waxa ka dhibca sareeya waxa sareeya kuwa waxbarashada af carabigiina kuwa dawladda sareeya xisaabtiina kuwa dawladda sareeya fiisikiskiina kuwa dawladda sareeya ma jirto maado qura oo dugsiyada gaarka ay sareeyaan lixda maade kalena way ka arkay way sameeyeen waxa saddex gobol أي العلس كوادرت دبعود أي قاعدي بقول كي بس ديت ليه وحكة سرية صدق ده قبل بيدم على هالدوكسية برايف ده وعدين لبات عدين تصدق هذا حوي قبل كم رودي شه أي أرتيد أوجو بدن أي دوكسية ده قار كي يشوفن وأنا قبل كأوجو دبع العلس هو سيس سومالي لان ومرودي شه المجال ده عاصمة دكوت حاله حقته وحكة صعب حضي waxaan isbarbar dhignay miyiga iyo magaalooyinka miyiga iyo magaaladii dugsiyadii miyiga iyo tuulooyinka ku yaalay ayaa in badan ka tacliin wanaagsan ama ka tayo sareeya dugsiyada magaalooyinka ku yaala waxaan cadeynayaa taas celceliska dhibcaha dugsiyada tuulooyinka miyiga ku yaala waa boqolkiiba siddeetan bay keeneen نص أرضي كم بدأ بقول كيف سديت كسر رأيي نص أرضي كم بدأ ويا كواسية هل كان دوسيه ده مجالوي ككوي لا العلس كود ويا هاي 67 أما اللحدة نية الطبع توا قياس كرسان أنت هاي كسر رأيان تضرب ما دو أي دوسيه ده ميو يتولوي ككوي لا أي كجوا ركسي يكون مجالوي ككوي لا هو ما دو يكي أف إنجليزية أف عربية حسابته في سكيسكا بيولوجيكا كيمستريكا برشدة دين الإسلامكا إيه جغرافيكا صدح ما دا سواها ريو صدح دا ما دو أنا وي سميهين لكن ميغا ويحكو يالون دوكسيا أي دولة دولة دا هاي ما شور تقول دولة دا مغانا دا كوة دا يالا كوة دولة دا إيه كوة قاركا لو لي هاي كلمان دا بعصر ريا تينا وي صوابح دا يوحا صوابحي كوة dugsiyada magaalada qura marka gaar loo saaro kuwa dawladda ka dhibca sareeya kuwa gaarka loo leeyahay arriga kale meesha ku jira ee waalidiinta aan uga digana ee aan ku celleyna ee aan ka baryadaana waxa weeyaan caruurti markuu markay korodho saacadaha uu ku kharash gareynayo internetka waxaan waxbarashadiisa ahaynba tacliintiisa hoos loo dhacaysaa way ka go'antay taana maxaa cadeeyay arurti miyiga iyo magaalada de kuwa miyigu ma haystaan internet dabeytana waqtigii hore wuxuu ku qasbanayaa inuu duruusta akhriyo dabeytana boqolkiiba 8 buu keenay assalaamu alaykum